waxaanta magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal si diiran loogu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo ka socda degmada harawa ee ka tirsan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana wafdigaasi hoggaaminayay gudoomiyaha degmada harawa iyo sidoo kale duqada degmada harawa iyo madaxa amniga ee degmadaasi waxana soo dhaweyntani ka qayb qaadanayay isla markaana u diyaar ahaa gudoomiyaha jaaliyada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada boorame maayir ku xigeenka degmada boorame iyo sidoo kale xildhibaano odayaal wax garad iyo aqoonyahan kala duwan kuwaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyay gudaha magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal soo dhaweynka dib wafdigaasi ayaa waxa lagu qaabilay hotel saw ee gudaha magaalada boorama waxayna xaggaasi ku wada qaateen kulan ballaaran oo isbarasho iyo sidoo kale sidii wax looga wada qaban lahaa xaaladaha amniga ee labada degmo iyo sidoo kale la iskaga kaashan lahaa ganacsiga isku socodka iyo sidoo kale sidii loo walaalin lahaa labadaasi degmo ugu horeena waxa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyada dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka goormaha aad baan ku leeyahay mahadnaa aad baan ku mahadnaa inkastoo anaga aan lagu soo dhaweeyay markaan tagnay labada degmada oo bare iyo degmada harowa si qiimo iyo qaayo badan leh oo meeqaan saraan lagu soo dhaweeyay arrinkeena loo tagnayna si fiican loogu taageeray oo gar taageero wanaagsan lagu siiyey inaanu degmooyinkaas taxaa degmo ee dadka isku mid ay degan yihiin wada xiriirino oo nabadgelyada ka wada shaqeyno soo dhawaada halkani waxa weeye waa gurigiinii martida dareemina runtii waxa weeyaan waxaad ogtihiin adduunka imika waxa ka jira dhibaatooyin fara badan oo nambar wax ka tahay nabadgelyadu waxaad ogtihiin in labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaalilandba inay ka shaqeeyaan hadda sidii ay u ilaalin lahayn nabadgelyada haddaba ay haystaan inay sii adkaato oo ay sii waarto waxaad ogtihiin laga soo bilaabay heer barasaabo dabadeedna in loo soo daadejiyo heer degmo intaasi kadib ayay soo nageystiisa waxa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada harawa iyo sidoo kale maayirka degmadaasi iyaguna ka warbixiyay halku dhiga iyo ujeedada kulankaasi ayaa waxay yidhaahdeen dhammaantiin waan idin salaamayaa saraakiisha halkan fadhida odayaasha cuqaasha ee madqana waxgaradka hogaaminta madqana ama maamulka madqana degmada boorame sida ma aragtay inaba caadiga aan ahayn noogu soo dhaweeyey degmada boorame isla mar ahaantaana madqana shirka nagan oo markii koowaad madqana ka dhacay degmada madqana boorame isla mar ahaantaana jaaliyada oon ku soo wada qaadanay xagga maragtay noogu yimid isla mar ahaantaana madqana aan ka ballan qaadnay in aan iman doono maanta madqana ay suurto gashay shirkan oo gundhigiisu u yahay nabadgelyada iyo horumarka labada degmoba sidii looga wada shaqeyn lahaa waayo waxaan ogsoonahay madqana nabadgelyadan madqana boorame ama madqana waxa weyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta ay haysato shacabka dhaliyay madama madqana marka labada shacab isku xidhan yihiin inaan haddana isku xirkooda sii xoojino isla mar ahaantaana madqana nabadgelyada dadka isku yimiday halkan uqaasha culimada dhalinyarada iyo dhammaan salaadiinta iyo saraakiisha meesha isku timid aad baan salaamayaa waxaan ka mahad celinayaa sida fiican in lagu soo dhaweeyey degmada harowa maanta taasi oon kaga wada hadli doonno kulligii adabkayga badani maayo oo gudoomiyaha ayaa dhameeyey nabadgelyada sidii aan uga wada shaqeyn lahayn labadeeda dhinacba haday tahay degmada harowa iyo haday tahay degmada boorame sidaasi darteed waxaan leeyahay nabadgelyadu taa gacanta ku wada hayna weeyaan xiriirka fiican ee samaynayna waa mid tusaale inoo ama example inoo maanta horumarka aynu bilownay ee kowga ka ah inaan gacmaha isqabsanno kana wada shaqeyno nabadgelyada dhan walba intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi hadallada iska daba qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ee magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxay sheegeen xagga nabadgelyada oo ciidamadaasi kulley aad iyo aad baan horta wada shaqeynaynay maxay ahayd wax dhibaateen ma jiro anagu maxay ahayd waa ninkii inii soo gudbinay dee ninkii muddada horeba maxay kusoo dilay ninka halkaa waa ka soo gudbinay waa inii keenay imikana wax dhibaato ah oo runtii jiraa oo labada dhinacba ee ma jiraan runtii markaan eegno isku soo wada duubo kulankani ayaa ujeedadiisu waxay daarnayd sidii loo walaalin lahaa labada degmo isla markaana loo fududeyn lahaa isku socodka iyo sidoo kale sidii looga wada qayb qaadan lahaa ganacsiga labada degmo ee harawa iyo boorama cabdilaahi daahir waa stv ga caalamiga ee saab magaalada boorama